وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا عشرديني كبرو تلفيشن كقرنكا iyey da cada radio hargeysa ashir ee waxa xanaay abd xakiim maxamed xuseen oo dhigaya science-ka fasalka lixaad waxaanaynu ku jirnaa wali cutubka sideedaad ee fasalka lixaad ee science-ka asharkeenni kan ka horeeyay waxaynu ku soo qaadanay oo asharkeenna hore ugu muhiimsanaa inaynu soo qeexnay erayga hawl iyo tamar iyo sida loo xisaabiyo hawsha la qabtay hawsha la qabto marka shay meel laga dhaqaajiyo ee meel kale la gaadhsiiyo. Waxa kale oo aynu ka soo hadalay mashiinada sahlan mashiinada mashiin baan qeexay oo aynu soo qeexnay waa maxay mashiinku mashiinku ama mashiinadu waa aalado fududeeya hawsha baynu nidhi. Haddii la yidhaahdo magacow ama tax qaar ka mida mashiinada sahlanna kow waxa kow ka ahaa kabaalka laba waxa ka ahaa sallaxa janjeera saddex waxa ka ahaa geerarka afar waxa ka ahaa khaafiyadaha. Haddaba halkaasuu casharkeennii hore inoo joogay halkiibaynu ka sii amba qaadaynaa waxaa maanta inoo bilaabmaya oo aynu dhex gelaynaa mashiinka sahlan ee la yidhaahdo kabaalka. Casharkeennan maanta wuxuu kaga yaalaa buuggaaga fasalka lixaad ee sayniska bogga 141 ayaad kala soconaysaa waxaan la yidhaahdaa kabaalada. Haddaba kabaaladu maxay yihiin? Kabaalada ama kabaalku waa dul waa kabaalku waa ul wey ul ka samaysan bir baa laga samayn karaa ama loox adag oo ku dul wareegta bar ama taako barta ka dhaqaaqday ku dul wareegaysa taako ama bar la yidhaahdo. Haddaba ardayo waxaan kaa doonayaa haddii lagu yidhaahdo waa maxay kabaal horta kabaalku wuxuu ka mid yahay mashiinada sahlan waxaanu inoo fududeeyaa hawsha waxaana isaga lagu qeexayaa intan aan sheegay ama buugga ku taala. Kabaalku waa ul ka samaysan bir ama loox adag oo ku dul wareegta bar ama taako intaas lagu qeexiya. Sabaraddu sabarad waa nooc ka kabaalka ka mid ah oo loo adeegsado in lagu dhaqaajiyo dhagaxda culus dhagax weyn oo meel yaalla haddaad dhaqaajin kari weydo gacmaha ku dhaqaajin kari weydo ood sarabad bir ah oo adag soo qaadato ood hoosta ka geliso taako yarna aad u samayso meel ka taageerto sarabada si dhib yar baa laga yaabaa inaad dhagixii cusla aad u qaado. Markaas sabaradaha oo kale iyo waynu mashiinno badan oo kabaalada soo gelayo mashiinno fududa sahlana waynu sheegi doonaa laakiin sabaradu waa nooc ka mid a kabaalka. Maxaa sabarada loo adeegsadaa haddii lagu dhaahdana in lagu dhaqaajiyo alaabooyinka culus ay ka mid yihiin dhagaxaanta culculusi. Kabaalka waxaynu nidhi kabaalku wuxuu ka mid yahay mashiinada sahlan ee inoo fududeeya hawsha. Imika sarabadiyo kale haddaan soo qaato dhagax culus baan hoos geliyoon doonayaa in la qaado dhagax
halkan wayna sarabada taageero uga sameeyaa taageero uga sameeyaa halkana waa halkan cadaadinayo halkan qabanaya marka halkan hoos baan u cadaadinaya hoos baan riixaya marka dhagxi kor baan u dalci karaa culayska weyn hadaba saddex qodob baa muhiim ah marka laga hadlayo kabaalada shaygan culus ee la qaadayo waxa la yidhaahdaa rar baa la yidhaahdaa rar waxaana loo soo gaabiyaa ra halkan laga taageerayo waa halku ka dhaqaaqayo kabaalku meeshu ka dhaqaaqayana waxa la yidhaahdaa waxa la yidhaahdaa waxa barta oo ka dhaqaaqaya laga taageeray taageerada ay laga siiyey barta oo ka dhaqaaqayana waxa la yidhaahdaa taako taakada waxa loo soo gaabiyaa ta baa loo soo gaabiyaa adigu xoog baad isticmaalaysaa oo aad doonaysaa inaad ku dallacdo xooggan adigu aad isticmaalaysana waxa la yidhaahdaa ee adigu qofku adeegsanayo culayska qaadaya karti baa la yidhaahdaa oo waxa loo soo gaabiyaa ka waxa loo soo gaabiyaa ka saddexdaa qodob ayaa muhiima kabaalada marka la baranayo rarka oo ah shaygii cuslaaye la qaadayey taakada oo ah hal barta uu kabaalku ka dhaqaaqo ama laga taageerayo barta uu ka dhaqaaqayo iyo xoogga la gelinayo oo la yidhaahdo karti waa xooggaynu gelinayno waayah saddexdaasi waa muhiim saddexdaa boynt ama qodob ayaanu leeyahay waxa loo yaqaana kabaalku waxa kaloo sheegaya fogaanta ay isku jiraan taakada taakada iyo kartidu balaaga hadda fogaanta taa hal boyntka la yidhaahdo barta la yidhaahdo taakada iyo kartida xoogga halka xoogga la isticmaalayo fogaanta ay isku jiraanna waxa la yidhaahdaa gacanka kartida gacanka gacanka kartida baa la yidhaahdaa gacanka kartida fogaanta ay isku jiraan taakada taakada iyo rarkuna rarkii halkan yaalla culayskii la qaadayey iyo taakadu intay isku jiraanna waxa iyadana la yidhaahdaa gacanka rarka ayaa la yidhaahdaa gacanka rarka ayaa la yidhaahdaa markaa laba gacan baa jiro waa gacanka kartida iyo gacanka rarka maxay ku kala duwan yihiin haddii la yidhaahdo maxay ku kala duwan yihiin waxay gacanka rarku gacanka rarku waxa weeye fogaanta ay rarka iyo taakadu isku jiraan fogaanta kartida iyo taakadu isku jiraana waa gacanka kartida waa gacanka kartida markaan idhi kabaalka saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan sideed sawirka ku yaalla buuggiina aad kala wada socotaan culayska walaxda la dhaqaajinaya waxaa la yidhaahdaa rar ilaan kabaalada inta badan waxaa loo adeegsadaa in shay culus lagu dhaqaajiyo haddaba walaxda la dhaqaajinaya ee la doonaya inuu mashiinkaasi inoo qaado culayskeeda rar baa la odhanaya rar baa la yidhahdaayo ra baa loo soo gaabiyaa fogaanta u dhaxaysa barta taakada pointkan sheegay taakada la yidhaahdo ilaa kartida waa gacanka kartida gacanka kartida ayaa la yidhaahdaa fogaanta u dhaxaysa barta taakada oo ta ah ilaa rarkana waxaa lagu magacaabaa gacanka rarka marka sawirka buuggana waxaynu arkaynaa sabarad kabaal ahaan loo adeegsanayo oo rarkii uu muujisan yahay taakadiina aynu arkayno kartidiina aynu arkayno buuggeenna haddaba ardayay waxaa jira saddex heer oo kabaallo ah waxaan odhan karaa waxaa jira saddex nooc oo kabaallo ah kabaallada ayaa waxaa loo qaybiyaa saddex jaad ama saddex nooc waxaana la kala yidhaahdaa kabaalka heerka koowaad iyo kabaalka heerka labaad iyo kabaalka heerka saddexaad bal farqiga u dhexeeya waa inaynu u fiirsanno oo aynu kabaadil layna siiyo kabaallo badan oo isku dhex jirjira aynu u kala saari karnaa kabaalka heerka koowaad kabaalka heerka labaad iyo kabaalka heerka saddexaad haddaba waxa inoo bilaabmaya kabaalka heerka koowaad sawirka buuggana waa idinka wada arkaya
كبال كهير كوات صور كأيام هي من نوع صور كأيام هي من نوع واي كبال كهير كوات وحنري نمبر ون بروحه إنه كبال كهير كوات أرضي مكار كبال كهير كوات كبال كهير كوات كبال كهير كوات صابردي أن كسر هذه النبى بكمدة هدي على إسكال لجو قاضيه هل كم حر على إسكال قاضيه وحلا يراه ذا خربين نري بوينت كأو كبال كوكلا قاقو نو حلا يراه ذا تاكو أو تابين وسوا قابنا حوج إنه قلين إن كبال كنو حلا يراه ذا كرتي أو يدا نو حلا وسوا قابيا كي كبال وسوا قابيا way hadaba kabaalka heerka koowaad qeex hadii lagu yiraahdo bal hadii eega sida isbal u fiirsada buugina sida uu habaysan saddexdan halkii kaga kala yaalaan bal u fiirso waa rarka taakada iyo kartida waxaan oran karaa waa a waa kha ta ka oo kabaalka taakadu dhexda ku jirto taakadu haday dhexda ku jirto oo halka iyo kartidu ay cilfiyada iyo hareeraha marsan yihiin taakaduna ay dhexda ku jirto waxa la yiraahdaa kabaalkaas la yiraahdaa kabaalka heerka koowaad oo marka kabaalada la kala saarayo waxa lagu kala saaraa oo halkay kaga kala yaalaan saddexdan point waa halka iyo taakada iyo kartida hadaba kabaalka taakadu dhexda ku jirta waxa la yiraahdaa waa kabaalka heerka koowaad waa kabaalka heerka koowaad kabaalka heerka koowaad waxa lagu qaadaa alaabta culus horta inaan qaadno inaga caawiya kartidu way yartahay macnaheedu karti yar baad gelinaysa ama xoog yar baad gelinaysa markaasu alaabo culus ku qaadi kara kartidu waa yartahay taakadu waxay ku taalaa inta u dhaxaysa rarka iyo kartida xarku waa weyn yahay oo waxaan u jeedaa marka kabaalka heerka koowaad la adeegsanayo xar weyn baa la qaadaya iyadoo karti yar la gelinayo gacanka kartiduna waa u dheer yahay gacanka kartida waa in hore idinku sheegayo gacanka kartida waxa la yiraahdaa fogaanta u dhaxaysa kartida iyo taakada marka eegto laba gacan baa jiro gacanka xarka iyo gacanka kartida waxa weyn labada gacanka kartida oo sawirkaba sida ka muuqata xarka iyo taakadu way isku dhow yihiin laakiin taakada iyo kartidu way kala fog yihiin waayahay aan ku soo celiyo heerka koowaad waxa lagu qaadaa alaabada culus kabaalka heerka koowaad waxaa loo adeegsadaa in lagu qaado alaabooyinka culus kartiduna way yartahay taakaduna waxay ku taalaa inta u dhaxaysa xarka iyo kartida xarkuna waa weyn yahay ilaa xa wuxuu taagan waa xar taaduna waxay taagan tahay waxa weey karti taaduna waa taako gacanka kartiduna waa u dheer yahay hadaba tusaale ka keena hadii la idinku yiraahdo kabaalka heerka koowaad waxa soo gelaya kabaalka heerka koowaad sabarada dubbaha iyo maqasku waa kabaalka heerka koowaad waa kabaalka heerka koowaad waay hadaan soo qaato maqaska waa kabaal wey waliba wuxuu noqonayaa kabaalka heerka koowaad buu noqonayaa maqasku maqaska maxaa loo isticmaalaa in lagu gooyo waxaynaan si dhib yar goyn karin labada dalool aynu gelinno faraha waa halka maxaad odhan lahayd talow maqalkiiba mise waa kartidii mise waa taakadii dee waxay noqonaysaa ila xoogaynu isticmaalayno bin ku gelinayay waxay noqonaysaa karti halku ka dhaqdhaqaaqayo ee iskaga dhegsan yahayna barta uu iskaga dhegsan yahay baa noqonaysa taakadii muxuu noqonayaa talow in rarkiina rarkii wuxuu noqonayaa markaa doonayso inaad imika tusaale ahaan waraaqdaasoo kalean ku jeexaya maqaskii ayaan ku jeexaya markaa muxuu noqonayaa waxaa la kala goynayaa wuxuu noqonayaa hawshii wuxuu qabanaya waxa uu noqonayaa
waa wuxuu noqonayaa xal buu noqonayaa, waa rarkii weeye. Haddaba ma kala garan kartaa? Bal u fiirso saddexdii rarkii iyo kartidii iyo taakadii halka kay kala yaalaan. Kartidu waa halkaan hayo, xoogga aynu ku gelinayno. Rarkuna wuxuu noqonayaa wuxuu inoo qabanayo, inoo goynayo. Taakadu waxay u dhaxaysaa kartida iyo rarka. Marka maqaska iyo dubaha iyo sabarada iyo waxay soo gelayaan kabaalka nooca koowaad. Tusaalayaashoodana waan sheegay, waxaan si practical idin tusay. Sabaraduna waa lamid, waanay ku sawiraya samurada. Dubahana waad u fiirsan doontaa garka yaree lagu qabto marka musbaar la saarayo. Musbaarka la saarayo wuxuu noqonayaa rarkii. Halka la qabanayaana waxay noqonaysaa kartidii. Halka uu looxa ka taabanayaana ka dhaqdhaqaaqayaana waxay noqonaysaa taakadii. Marka saddexdaasi tusaale waxay u yihiin kabaalka heerka koowaad. Kabaalka heerka labaadna sawirka buugga aad ula socda. Kabaalka heerka labaad sidoo kale sidii kii hore kale waxaa loo isticmaalaa qaadista alaabada culus. Oo kabaalada oo dhan waxaa loo adeegsanayaa in shay culus oo aynaan si dhib yar ku qaadi karin inuu inoo fududeeyo inaynu si dhib yar ku qaadno. Oo hawl bay noo fududeynaya, ilaa waa mashiinada sahlan buu ka mid yahay. Mashiinada sahlanna dhammaantood waxay fududeeyaan hawsha aynu qabanayno. Haddaba kartidu waa ay ka yar tahay rarka. Tanna waxaa macnihiisu yahay karti yar baad gelinaysaa, adigu xoog yar baad gelinaysaa, dabadeedna wuxuu kuu qaadi karaa rar weyn ama culays weyn buu kuu qaadi karaa. Haddaba gacanka kartidu mar walba waa uu ka dheer yahay gacanka rarka. Sidii kii hore oo kale laba gacan baan soo sheegay, gacanka kartida iyo gacanka rarka. Gacanka kartidu mar walba uu imakana uu ka badan yahay noocan labaadna. Oo rarka iyo markaad u fiirsato taakadu way isku dhow yihiin, laakiin rarka iyo kartidu way kala fog yihiin. Marka fogaanta rarka iyo kartida u dhaxaysa ayaa la odhan jiray gacanka kartida. Marka gacanka kartidu wuu ka weyn yahay gacanka rarka marka la eego. Kaariyoonaha ama gaari gacanka waa heerka labaad ee kabaalka ayuu noqonayaa. Markaad kaariyoone alaabo culus aynu ku riixayno, kaariyoone imika haddii laba gadbadood intoo tukaanad ka iibsato qaad lagu dhaahdo, dee ma qaadi kartid. Laakiin haddaad kaariyoone adeegsato si fudud baad ayaad u qaadi kartaa. Waayo kaariyoonu wuxuu ka mid yahay mashiinada sahlan ee shaqada inoo fududeeya. Haddaba ma heerka koowaad ba ee kabaalka ayuu ka mid yahay, mise heerka labaad, mise heerka saddexaad? Mayna kaariyoonuhu waa heerka labaad ee kabaalka. Oo isaga bal u fiirso, labada lugood ee la qabta marka la riixayo waa kartidii baad ka gelinaysaa. Dhexdana waxaa la dhigaa culayska iyo wixii la qaadayey. Taayirka halku ka wareegayaana waxay noqonaysaa bartu ka dhaqaaqayaana waxay noqonaysaa taakadii. Haddaba haddaad kaariyoono u fiirsato, rarku wuxuu u dhaxeeyaa ama sawirka buuggiina ku yaala culayska la qaadaya wuxuu u dhaxeeyaa taakada iyo kartida. Haddaba mar hadduu rarku taakada iyo kartida dhexdooda yaallo, kabaalka waxaa la yidhahdaa kabaalka heerka labaad. Oo kii hore muxuu kaga duwan yahay heerka koowaad? Kabaalka heerka koowaad taakada dhexda ku jirta. Kabaalka rarku dhexda ku jiraana waa kabaalka heerka labaad, sida kaariyoonaha oo kale. Kabaalka heerka saddexaad. Heerka saddexaad ee kabaalka waxa uu dhaqdhaqaaqyada yar u rogaa dhaqdhaqaaqyo badan. Kani xagga fogaanta ayuu inta badan dhaqaaq yar baad samaynaysaa, in yar baad dhaqaajinaysaa, aduu dhaqaaq yar baad ayaad meelkii ayaad ku samaynaysaa. Dabeetana dhaqaaqii buu kuu kordhinayaa, u dhaqaaq badan buu soo saaraa isagoo kabaalka heerka saddexaad. Heerka saddexaad ee kabaalka waxa uu dhaqdhaqaaqyada yar u rogaa ama u bedelaa dhaqdhaqaaqyo weyn ama badan. Kartiduna way ka yar tahay rarka. Kartidu waxay u dhaxaysaa taakada iyo rarka. Kan sawirkiina in yar baad isbeddel ku yar samayn doontaa buuggana saan ugu sawiran yahay. Marka letteriska English buu isticmaalay, laakiin halkay F ku qoran tahay
F halkay ku qoran tahay waxaad ku bedeli doontaan taako ka aad ku bedeli doontaan halkay E ku qoran tahayna waxa lagu bedeli doonaa karti K baa lagu bedeli doonaa halkay L ku qoran tahayna rab R baa lagu bedeli doonaa waa halkii waa shaygii uu ino dhaqaajinayay marka balkana u fiirso kartidii oo ka ah oo imika halkeedii ay E ay noogu qoran tahay E ayaa waxay u dhaxaysaa taakada iyo rarka marka kabaalka taako sawir koobi doonaay uu kartidu ay u dhaxayso taakada iyo rarka ee uu kartidu dhexda ku jirto ayaa waxa la yidhaahdaa kabaalka heerka saddexaad heerka saddexaad ee kabaalka waxaa ka mid a tusaale aynu usoo qaadan karnaa majarafadaha majarafad marka lagu qaadayo ciid culus adigu halkaad qabato waxay noqonaysaa dee muxuu a kartidii aad gelisay waxay kuu qaadaysaana wuxuu noqonayaa dee rarkiib ayuu noqonayaa halkay ka dhaqaaqdo ee gacantaada hoose ahna waxaa la yidhaahdaa taakadii waxaa la yidhahdaa taako marka majarafadda iyo iskoobaha guryaha lagu xaaday iyo kuwaasi waxay soo gelayaan kabaalka heerka saddexaad bal haddaba waxqabadkan ayaad u fiirsan doontaan buuggiina ku yaalla saddexda heer ee kabaalada saynu soo sheegnay haddaynu casharkeenna soo koobno saddexda heer ee kabaaladu waxaa lagu kala garan karaa halka ay ku kala yaaliin rarka oo ra loo soo gaabin jiray kartida oo ka loo soo gaabin jiray iyo taakada oo ahayd halka uu ka dhaqaaqayo muxuu ahaayey kabaalku haddaba heerka koowaad qaacidada weligaaba hayso kabaalka heerka koowaad waxaa aar ra taka ayuu ku shaqeeya ra taka waa maxay taakadu waxay u dhaxaysaa rarka iyo kartida halkii bayntkii uu ka dhaqaaqayay laga taageerayay oo taako la odhan jiray ayaa u dhaxaysa rarkii la qaadayay iyo kartidii la gelinayay heerka labaadna rarka ayaa dhexda ku jira oo rarku wuxuu u dhaxeeyaa taakada iyo kartida heerka saddexaadna taakadu waxay u dhaxaysaa kartidu waxay u dhaxaysaa taakada iyo rarka haddaba baltijaabi afar qalab baa kugu sawiran buuggaaga sawirkanna aynu haynaa waa qalabka yaree lagu furo quraaradaha lagaga gooyo qaruurada daboolka ku adag ee lagaga gooyo waxaa qalabka yare isaguna lagu jebiyo midhaha qaar baa siir adagi ku wareegsan yahay ama leh dul adag oo sida lowska qaar oo kale iyo baa lagu jebiyaa marka isaguna sawirkiisa waynu arkana wixii la jebinaya dhexdu ku jiraa waxaa kaloo inoo sawiran dubihii iyo waxaa inoo sawiran maqaskii bal afartaasa waxaa laydinka doonayaa aalad kasta oo ka mid ah inaad sheegto barta rarka iyo inaad sheegto kartida iyo inaad sheegto taakada sawirka hore oo ah qalabka lagu furo dhalada ama quraaradaha lagu furo furkan la goynayaa dee muxuu noqonayaa halka qofku hayaana muxuu noqonayaa halka uu furku quraaradda ka dhaqaaqayaana talo maxay noqonaysaa waayahay waa inaad saddexda ku kala qorto karti iyo taako iyo rar shaygan isagana lagu jebinayo midhahan waxa la jebinayaa talo waa maxay halka boyntkaas muxuu noqonaya la jebinayaa halka dambe ee la qabanaya ee labada lugood ee dambe la qabanayaana maxay noqonaysaa xagga yar afka hore oo ka dhaqaaqayaana maxay noqonaysaa waa inaad u qaybisaa saddexdii aynu soo sheegnay dubaha bale u fiirso dubuhu loox yar baa musbaar laga saaraya musbaarkan la saaraya talo halkaa uu musbaar ka saaraya maxay noqonaysaa garka yaree uu looxa ku hayaana ee uu ka dhaqaaqayaana maxay noqonaysaa daabka sare ee la hayaana maxay noqonaysaa waayahay maqaskana waa idinka arkaya labada halkaynu ka gelina labada farood maxay noqonaysaa barta uu ka dhaqdhaqaaqaana maxay noqonaysaa waxaan lagu kala goynaya ee uu qabanayaana muxuu yahay waayahay casharkeennii maanta
oo aynu kaga soo hadlay kabaalada iyo qaybahooda halka halkaas aynu maanta ku joojineyna waxana muhiim ah inuu ardaygu qeexo kabaalka waxa kale oo muhiim ah inuu ardaygu kala sheego qaybaha loo qaybiyo kabaalada kabaalada waxa loo qaybiyaa inuu saddex qaybood waxana la kala kabaalka heerka koowaad iyo kabaalka heerka labaad iyo kabaalka heerka saddexaad waa inay hadii sawirro badan iyo mashiinada badan kabaalada la isku dhaxdaadiyo aynu kala saari karnaa aynu kala saari karnaa heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad halkaas aan casharkeena maanta ku joojinaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو